شيني علي بس واحد كله شيني علي بس واحد كله شيني علي شيني علي يعني أسيء شيني مدحي يعني إلا مقاييدي سانكس وراح خذيه ما أنت المقاييدي سانكس وراح خذيه ما أنسى شيني نه السلام عليكم جايس ميل وبتشوك تما السلام يا كولنتو عنو ونكسن هذي رجينا إنا العافمات غبتان وأركتي مغاحذي ذي قعنتي ذي كسر نقطي نك الصعوبة لنسى هل المأها ساحب كي وحبي مغايدي ذي وكل حقذي وحبي رجع خيارة وسقبتي ما نهين قرا لي وحيا ما كفتنا كسر قري فيسبوك ساحب كي وقدم بينتي مغايدي ذي وكل حقذي وانوان يوضع هذا اللير كذي نك أضيقة وحنا قربينا وقمه علي كاسكي برودكشن يدمان أصحابتي ذي تيم بوندير ونك أضيقة ها قنعي إجح المري يوتيوب يعني قاعد تيجي سو علي أنا جانا برت محو صوف ريستي سيج ولا تشوق أصحابتي اليوتيوب رسكي دبمان فيسبوك أصحابته نوجو حرام با يجو أركينا نيكا وضيجا ورالك ساحب كي أن كرالي قلي عنده ساحب عفسي مسامح وغايد ده بس وركي شم بس ويرو كلا أذك بقصي حري وحلا أسعفينه إن ما أنتنا ساحب كي إلى تشوقا وحن شعلينا إلى السورد ويسان ورئيس يورو كوبان إيو عفسكي يو سيقود الماركتي أمبرتين كله وذاقين أيام كدو بينا الفنان سعودان السودو وساحب وان دو هاي ولكن نبير بولي ان واد ما تسنتها بغل كيو بغل ان هوشو وحان ملانا يا كلالك انو وكسو قارا وملايا ونعا كاتفتا وملانا ورهيد كوا إسو قار سعودان وهيد كوا إسو قار ساحب ان رق بضن او ما أركتي كفتن كا سوشيال ميديا كوغلو وذاقي وأنا جان كم ده ها إنك استوى أنا جهر إيجاب بوبسي سي يوتيوب كي أسكتش العسنة وأم لينا يا رجع كلا إيه ما ركتي كوجو مشغول سن أما كفتن كخلدن يجان استعماله محد حاجة من الله وان أو ذا قف كستوى أنا جم معنا أما إذا يرسلو أما معنا اللي بعده هو ذي إيش أمريو جست إنا معنا عن كدر جديو أما قالت كستوى استعملنا أنا جان لكن مرول بو وان إسحاق ميا وحنا عليا إن دمير كي عقلي كي كدبنا waxaan isdhaa qofkan bal uun kaadi bal uu soo noqonaya tan waxay macnaa ay noqotay tusaalo oo macnaa in tusaalo taas oo cadeeyso macnaa inaan aan awoodo oo rag badan cashar uu wado macnaa inaan salayn karo wax walba youtube in la jabsado waxa weyn maahan bangiyada adduunka la jabsanaayo waxa qoraa bangiyada adduunka la jabsanaayo marka youtube in la jabsado marka waxaan ku leeyahay war magigiisa wax ma taraayo horan oo kula hadlay kor iyo hoos waa kala hadlay een ugu dambeen een adigu jawaabtiid waxa ka dhigtay taleefanka in adiga qaban weeyso oo aad macnaadalkii aad dheelaysato aad yareysato hadda ninku nin la yareysa karma xaalay ka dhacayay een waan arkay maya saaxib aniga awoodahaagu waa igu tijaabisay awoodahaagu noot kuur yaa xataa igu tijaabisay waxa weeye nin la dayalsan kara ma tihid anigu cumaamadii hadda cumaamad haya maanta meeshan kugu soo toor lahaa warniyo iga xaal qaado saaxib kun iyo koob jeer een khiyaarta kale ee fudayd ku qaadayo iyagana waxa la leeyahay arrinka ka waan toobaan een socdaal adnoo wad mahadsantahay saaxib hada ka waan toobi waayaan macnaa ayaga isku arkayo maxay yeelay een qof macnaa asaga dhibaato u soo maro oo soo jabhadeeyo soo rafaaday hadii youtube u soo dadaasho u soo rafaado aad u soo jabhadeysay maanta youtube kaaga hadii la wariyo gacanta lagu dhigo macnaa waxa waaye xaalada la kulmayso adiga baa ogtahay marka adiga waan ka qabaa oo saati gogoshii la dhigtay ilaa iyo haddu caawa ay soo gaartay macnaha in aan in iga dhaadhiciyay macnaha in adigu macnaha waxa ka faa'iido ka ahaayeen ugu dambeyntiina macnaha inaa oday iska cusubtay alxamdulillah youtube kaaga adaa gacanta ku heysto waa youtube ka ilaasho waxaan ku leeyahay hadda macnaha nin oday yaba tahay oo maasha allah oo gacantiis ay fadhido wallahi erayadaada ma kuwi aniga macnaha aan qalad ku arkay masa ku waayi wiliga aad soo qoraydo mid waa ku aadi yaqaan in kuwaas boqolkiiba boqol waa kuwa ku qancayeen jir mar walba waxaana kamid ahayd wiil aadana waa kamid tahay dadka aan aad taageero abwaaniinta aan taageero oo boqolkiiba boqol erayadooda iyo macnaha laxansaar waya wax lagu qanto soo saaro aniga aad taageeraa kamid ahayd haddana waa kamid tahay boqolkiiba boqol waxaana rajaynayaa allee cisig socdaalo rajaynayaa inaan weliba aan ku jiri doono macnaha oo aan ku dhex juri doono oo aan marnaba aan ka dheeraan doono maadaama aan hadirtaan waxa waay xoogaan isku leena dad waxa wanaagsan la leeyahay kuwii dagaal isku barta waxa filaya inay arkiisa filaya oo aad i daawanaysid.
سفيان هذا عادي لهل نسيت شن طبعا نسيت كل بعصا لا عيسو ضد بعصا وعتم يو ما عيسو وعتم ما جاء لا بقى عرين ولا بقى عرين بيوسو وعتم يان عيسو وعتم يان ضد عيسو وعتم يان وناجي عيسو وعتم يان ضد حمام بيوسو وعتم يان أنا مك إن وضد وناجي عيسو وعتم يو وناجي ربو حلا يعي تلفن كي وفرنيا أيه رنتي كبدن وحن الله هاي سود وهذا مركو وادي مر لوادي مر سبعاد تي هذا كله بل إنه جودة بل برنامج إن صاحب سعودا أبدا ما سنت هاي سود وو فن كان سعودا لو هي بدن راب كأه فن كان دليلا ده بعصر كأه هي بدن يتعلم تيجي نقول ما سوارك صاحب هديان النبي لو كأجها الله هي بدن يتعلم تيجي عن وهروان الله بقول كي بقول أو هي بدو وعلى سكر هذه معها ما كان عقل عن صاية شيء وعن عقل عن صاية شيء عن سكر كي يعني هي بقى عن لا هي وعن فن عن صنعين كرو لكن الدنيا حالي روا باي استاب استاب واحد الدنيا باي استاب واحد بعدر سمعان هذه مرك الله على آي ويسلا منا واحد ضد إسوس صاروا أما dad isoo saaro oo markaas macnaa aan barnaamijkiigi iyo macnaa xusuusarkiigi talentigiigi aan u bandhigo oo macnaa ii suurtagelin alxamdulillaah ugu dambeyn way ii suurtagashay ma sha Allah wax caqabado ah laakiin oo kala kulantay oo la sheegi karo ma jiraan oo weyn oo macnaa xusuus kugu reebay wallahi caqabado way jiraan boqolkiiba boqol weyn oo waliba xusuus ugu reebay oo aan ilaabi karin marnaba een waxa kamid ah aqbadaha ugu reeba waxa kamid ah in markii meel isku yimaado kale oo dad ee meel isku yimaadaan oo kale macna in dadkii meesh isku yimaadaan macna qaar kood anigu ee dhayal sanana anba macna xogaa isma ma aragto wax la yiraahdo sax in iyo sanana oo dadku ee yasaan macna marka aan meel isku yimaado dadka qaar kood waa xitaa dadka ma wada aha تعقل جله صح و لابتي انه يسود ويان بقولكي بقول ما هي سارتان معناها دد كلو او معناها دبالده عقلي عن لهين وضميركود عقلي ود يري هي ان خوغه waxay waxay igeystaan معناها معناها dibaatooyin dhanka معناها afka ah aniguna معناها mid baan ku dadaalaa ku dadaalaa ان qofka qofka xun iyo qofka san hada wajigiisa ku qoranta sax exactly adiyat sax markii aan arko wajigiisa aan ka arko in aanan hadalkiisa aan meel baan ka soo qaadin kulliyanba meel markii isku yimaadaan dadku ma sha Allah dadku ma wada fiicna qaar baa xun qaar ka xun in aan hadalkooda aan waxba aan ka soo qaadin kulliyanba oo aan saan u fiirno faraha aan ka qaado oo inay jiraan in kale aan badareysiin ay aan dareysiin ayaguna wax jiraan inay wax jiraan yihiin in aan dareysiin qofku marka adigu wax aad ka dhigto buu wax noqonayaa sa هذا أسوق يس أسوق عادي كويس يو هذا أسيج استكورن حوي ماشوا حبوا ميلان حبوا ميلان لكن الكيس ده سوق هذا معناه وهذا لغات هذا معناه معنى أسوق حبوا ميلان يعني معناها حوها باوربو يلنا اللي قف أو شيطان هذا هو صح مرك عقبة ده عقبة exactly حوي معناها ضدك أو حمام جعل مرك يعني كله عركه dadka wanaaga jecel ay isku dhex jiraan markaas qaabka aan kala kulan sababtoo dadku markay meel isku yimaadaan waxa ku qasbanta adigu waxa taan in fanaana waxa taan in macnaa talent leh dadku markay meel isku yimaadaan adigu waa ka soo xantaa qolkiyo boqol ayaga lamid maahay exactly markaas waxa ku qasbanta marka timaado dadka inaad salaan dhex qaado dadka aad isku mid ah ka dhigto qofka markaas salaanto oo qofkan salaanto oo qofkan salaanto dadkan kale oo xun marka aad isku daydo aad salaam aad istiraahid macnaa wixii macnaa wajiyadooda iyo qaabkay kuu salaamayaan iyo qaabkay wadlayaan wuxuu noqonayaa qaab aanan jeclaysan boqolkiiba boqol taas tamamid igu caqabad igu wuxuu boqolkiiba boqol waxaana ka rajaynayaa qofku xun iska muxmaaday wuu samaadaa soo laaba samow aniga waan ku jeclaa kuma necbi waxaa taa qof soomaaliyeed waana ku jeclaa weligeen waan ku jeclaan doonaa ku soo walaal maasha Allah runahantii socdaalo walaal waxa tahay wiil dhalinyaro aad iyo aad u aqli badan
anigu taariikho badan iyo arrimo badan oo fankaaga aan ka warqabo baa jira. Dhacdooyin badan hadda inta nala wadaagtay iyo in kale oo inaguba ka wada hadalnay. Nin aad runtii waxaa tahay go'aan adag leh, aad u caqli badan. Taladan ku siin lahaana adigaaba sheegay oo ah inaadan u dhegdhigin nacab kasta darbiyada ha jiro. Muhiimadda waxa weeye qofka nacabka muhiimadda uu kaa leeyahay waxayba tahayba inuu lugaha ku qabto, laakiin balse adigu maad joojin. Qof walbo dhalinyaro adiga kula mid ah oo wuxuu doono jecel inuu sameeyana waxaan kula talin lahaa sidaa socdaal inay ku daydaan go'aankooda ay aaminaan horena usii socdaan. Socdaal aad iyo aad ba umahadsan tahay qofka markaad fursad siiso lugaha qabanaya. Aad iyo aad sababta waxaad dareensiisayba haddaad xataa in yar aad siniyo jibis waxaad dareensiisay ninkaas in uu hadafku kaal ahaa kaa reeyay uuna kaa badiyay uuna kaa gaadhay. Marka waa kugu raacsanahay fikirka isaga ah. Socdaalu fanka annaga aan kala kicinayo fanka idin kala kicisaan oo kala duwan yahay raabka iyo heesaan caadiga. Sax. Adiga fanka annaga hankayaga wax saa usii ballaaran ma aho inaan ma aragtay fanka soomaalida musically iyo wax ka yarba bedelno. Laakiin nimankiina raabarada han aan caadi ahayn baa ku jira inay ma aragtay diamond iyo meelahaas levelkaas ay kasoo haysaan. Marka adiga hamigaaga raabka ilaa inta u gaadhsiisan yahay saaxiibo? Wallaahi hamigayga raabka aniga adaa ka hadlo lakiin aniga ay igu jira adduunka qofka ugu sarreeya oo macnaha fan sameeyo kan ugu sarreeya inaan gaaraa jeclahay. Laakiin macnaha daba tallaa waxay tahay waxaan macnaha ani gaarayaa tabartiida inta lay kaato. Tabartiida haddee meel lacay istaajiso waan istaagsananayaa. Tabartiida hadde kor ay geysan waa taagnanaya boqolkiiba boqol. Tabartaada iyo tiim socdaal ku dar. Taageeraha la'aantood. Tabartiida waa ayaga le waayba haddii tiim socdaal aysan hor kor iyo qaadin macnaha ma soconaya maho. Marka tabartiida haddii ay kor heesahan kale ma dhegaysataa? Heesaha caadiga soomaa. Heesaha kale si isku tihin socdaalo. Waa dhegaystaa. Saaxiibo codsigan publicly baan ku weydiinayaa gacan bira raabka ku qabo fankaygan iyo luuqan xaafadan anaga ii shidan tahay. In kala wareej haddana way heshiisbaanaba hadda rag badan oo anigu casharkayga waa qaatay, laakiin rag badan oo waxaa jira khabo ku jira hadda heese badan diyaariyeen heesihii iida waa aragtay heese badan baa soo bixin maadaama aad telefoonkan gacan biran ku qaban doonaa runtii. Haddana marka la eego heesaha raabka ah wallahi marka kaftanka ka baxno dhalinyarada Muqdisho raabka ay soo saaraan runtii aad iyo aad iyo aad buu saameyn u gaadhaa. Marka halkaa iyadana waa idinku hambalyeynayaa. Haddii aad dhegaysato heesaha caadiga ah saddex gabadh baan soo qabanayaa xulashadan anaa iskale saddexdaa gabadh middeed jeclaan lahayd mustaqbalka inaad la heesto waa Najmi Nashaad fanaanada iyadana da'da yar, waa Ayaana oo reer Scandinavia ah, waa Xamdi Bilan oo reer Muqdisho kula ah. Lacalla haddii aad fanka caadiga la soo heesi lahayd ama mustaqbalka aad ku rajo weyntay saddexdaa mid iga dooro ood la soo heesi lahayd? Saddexdaa haddii aan mid kala doorto anoona labada kale aanan necaynin boqolkiiba boqol oo aan aysan iga ahayn labadaa waa necbaha iyaduusan iga ahayn aniga waxaan la heesi lahaa macnaha markii saddexdaas la eego gabadha la yiraahdo Xamdi Bilan. Maasha allah walaashi Xamdi Bilan saaxiibaday wasalaama iyadana. Maxaad ku dooratay baalkii socdaalo? Ma heesaheedaad aad u dhegaysataa? Ma istaylkeedaad taageertaa? Maxaad dhankaas Xamdaad aad ku jeclaatay? Xamdi Bilan waxaan ku jeclaadaa waxay tahay ani ahaan heesaheeda horta hore markii hees ay qaadayso waxaa waa qof macnaha furfuran waayey macnaha haddana waxay muujisaa heesta ay qaadayso qaabkii macnaha ay u qaadayso weyn muujisaa macnaha heesta ay qaadayso muujisaa sida badan caadi u muujisaa macnaha waa dareemi qofka fanaan iyo meesha taagan macnaha heesay maasha allah walaashayn Xamdi Bilan waa salaamayna ayaguna macnaha waxway waa runta jawaabtan macnaha ayaga wax shaqaa kuma lahan ayaga laftigooda waa caadi laakiin doorashada markii la yiraahdo macnaha ayagaa dooranaya boqolkiiba boqol. Exactly. Barnaamijku waan soo gabagabeynayaa asxaabay aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Hal mid baan rabaa inaan kaga baxo kaftan ah oo ninka odayga ah Shiino Culay fudayd kalaha igu ahaato socdaalo. Ninka Shiino Culaya heshiis diyaar ma u tahay? Odayga waa isdhiibay, reactionadaada xataa waa ka gabaday. Shiino Culay oday baan u ahay lafteyda,
أنا إذا دخل يا أرنكا مصاف شراء مسمى غايد دي سأستغنى كل مغنت هاي سؤال شين علي مسواك لك شين علي مسواك لك شين علي شين علي أنا أسيه شين مدحي علي إلا مغايد دي سأكس ودح خذيه ما لنت المغايد دي سأكس ودح خذيه ما أنسى شينينا معايا لما مع ما مدي مع ما مدي ما لنت ما مدي معناه وصوب بندقوا عمد مدح وكساري يوب وكساري وان قاتي لكن عمد يحب يحكي تنبيهي وقرتها ملينا walaalkii guul waxaan ahayn kuma rajaynayo iyo inaad nacab ku dhagdhigin iyo inaad hor u socoto saddexdaas uma kugu ogahay insha Allah waan ku salaamay walaalkii thank you so much waan hayaa mal adin waxa kaga mahadcelinaya dadka muuqaalkan daawanaya waxaan leeyahay jannaalkan gacanta walaalkeena ku jira oo soo laabtay in subscribe hala saaro hala kala kiciyo waxa waayay in waxaad oday hal soo dhaweey dhawaa waxaad arkaysaan waxyaabo idinka idan qanciyo inaad soo dhaweysaan oday inaad soo dhaweysaan waxa waa waajib soo dhaweeye in sida aniga aan u soo dhaweeyay aniga wax ku soo dhaweeyay arkayno aniga aan u soo dhaweeyay arkayno aniga deegaanka u soo dhaweeyay socdaa laakiin waa iga dhex qadeysay intaad iga hadlaysay xataa inaa ii habaysay waad yaa dhawaa meedii ma waan idii waanti dambe waxaad moodaa maqaayada ka dhex qadeeyna waan halayna waan habeyna maqaayadaadi waa ka dhex qadeeyay bal fiiri ha waan halay oo macnaheedu waa ada habeen waxaan turbo ku gurido maqaayadaadi ka maqnaa habeen aadena u dambe weerayo waxaan soo fariistay waxaan yiri youtube kaala kala kiciyo weeyna la marsiyo hees maxaa ka maqan markay sheeg wax ka maqan malaha aniga maqaayadeeda fudayd ba qaaday maadaama bahasha anoo si fiican maareeyay musbaarka si fiican u dhigin security iska adkeyn odaygan inuu youtuber bala ah oo maareeyay IT technician yahay kama warqabin subaxdii soo dhex fadhiyaan arkay alxamdulillaah hadda laba bari ka bacdi baalka way ugu soo noqday saaxiibkeena waa heshiinay kaliya laab saaxiib waan ku salaamayaa insha Allah kulanti dambe waan isku iman doonaa xamar waan soo socdaa thank you so much peace team socdaal la waxaan leeyahay iyo team nabiil dhamaantiin waad mahadsantahay ciao goodbye peace